waxaas ay siiseen iyo giftiga ay siiseen iyo horumarinta ay siiseen intaas oo dhan ma qaban, laakiin waxaan ahay hooyo aanay u kala soconayn inankeeda iyo inanka kale Soomaaliga. Soo joojiyay ay ugu yeedhan horta waa ku mahadsantiin kumanaantiga Soomaalida. Xasan aad buu mahadsan yahay madaxda kumanaantiga Soomaalida. Hadii la'aanti Xasan aanu joogin Cumar, anigu waxba maan qabteen. Laakiin waxaan Xasan kaga horeeyay maadaama aan hooyo Soomaaliyeed ahay. Xasan wixii aan u soo sheegay buu ila qabtay, ana kaga horeeyay. Waxa igu kalliifay waxa weeyaan arruurta halkaa fadhidaan dhalay: Mustafa, Khaalid, Faadumo. Laino waxaan qiyaasay meesha inankaasu taagnaa, haddii inanka igu taagnaan lahaa wixii dhici lahaa ama aan fiilgarayn lahaa. Waxaan tegay maxkamadda ku taalla downtownka, dad family aan raacay, laba inan baa ka xidhnaa. Labada inan lacagti waa laga dhigay bounce-ka, wax la caawa laydin sii daynayaa. Raalliga had hadalkaygu leeg. Marka wiil yar baa la soo taagay Soomaaliya, aad u qurux badan, teenager-a. Waxa la wiilkan yar wuxuu lawyer-kiisii family ma haysto, waa hay school last sanadkii ugu dambeeyay buu ku jiraa. Waxa lagu soo qabtay wixii wax weyn maaha, ma yaqaano magaalada cid kama yaqaano, kiiskiisuna ma weyno. Anigu anoo halkii joogaan ooyay, as hooyo ahaan baan ooyay. Dadkii ila socday waan la hadlay markaanu baxnay, Maxamed maxaynu u qaban karaa baan ku rag iyo dumarba way ahaayeen. Walaalay qofkan kafiil baa looga baahan yahay, waxaana loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay lacag. Adigu hadal yacni macquula bay yidhaahdeen, laakiin hadal kale oo culus uu ka sokeeyay. Hadalka macquulka ay yidhaahdeen waxa laga yaabaa in la yidhaaho maxaa kaa galay, oo xitaa dawladdu ay tidhaaho maxaad u tahay oo ku soo geliyay meesha. Laakiin anigu taa kuma joogsan. Inamadii waa la soo daayay, hadalka ma sii wadi karaa mise waan joojiyaa? Inamadii waa la soo daayay, anigu subaxii baan tagay galabta saaka markaan soo arkay inamadii subaxii baan u tagay. Waxaan idhi inanka last name-kiisa isiiya, kiiska uu ku xidhan yahay iyo jeelka uu ku xidhan yahay. Way isiiyeen, cid umaan sheegin, arruurtayda umaan sheegin. Waan baxay jeelkii baan tagay, last name-kii baan dhiibay, waan soo arkay inankii. Waan ka xumaa inaan anoo keligaya oo aan xitaa ingiliish aqoon aan jeel aado, laakiin waxaan isidhi horta waxaad hubtid waa inaad dadka ula noqotaa. Waan u tagay, waxaan maxaa lagugu soo xidhay wuu ii sheegay, lawyer ma ku yimihaa buu yidhi, gabadh magaceed buu isiiyey. Waan iskaga tegay, lacag yar baan ugu shubay meeshii, waxaan lacagta hasiisto wixii daruuri ah uu u baahan yahay. Waxaan tegay saraaxatan. Markaan hadalkaa xusuusto, waxaan xusuusanayaa in Soomaalidu ay si xun qaybsan tahay, ay Soomaalida raxmadii ka guurtay, ay hooyo kastaaba intay nabad qabto moodayso inay iyadu nabadda iska leedahay. Xaafadaan tegay, waan u sheegay inanku waa ay ima qabato. Masjidkeennaan tegay, Abubakar baan tegay, waxaan si culimada la kaasho. Markhaatiya waan haystaa, ilaahayna markhaati buu ahaa. Shiikh baa wuxuu igu yidhi inanku waa ayo faamiligiisime, maadaama shiikhi imaamkii masjidku yidhi waa ayo iyo faamiligiisime, meel aan ka hadlo maan joogin. Waan ka baxay anoo ooyaya, oo hoosna uu ooyay sarena uu ooyay baan ka baxay, because hooyana. Waan ka tegay. Hadalka waan idiin soo koobayaa.
gabadha habreertay aan u tagay caawa halkan aan joogno meel ku maqan laakiin la yiri u yaad een oo la yiraahdo Kaltuun Maxamed yaani waan hadlaa qondaas way baan hadalka u qaqabanay raali la iga aado boqolkiiba boqol gabadhii waxaan ku dhigay waxa sa dhacay habreeray maxaa jira saacaday ooyaysay waanu israacnay dadka adigu wixii faham leh adigu waxaan sameeynaa xasan baan u tagay la inoo albaab kale ii furan ma jiro masjidkii baa la yidhi inanku waa ayo waa ayona waxa weeyaan waxa caruurteena maalin walba shan loo dilayo ee aan loo raad raacayn ilaahay ka abaalmariya aakhirii adduunkaba weliga ilaawi maayo xasan ana ooyayaan u tago ilma hadda iga daadanayso xasan sidii inan yar oo hooyadeed xasan oo intii ka dhacday aniga igamay dhicin labadayadiiba waxaan ilownay oo kontaroolka iyagii wuu tegay inayna maanta ahayn maalin la fasidgarayn karo inanka wuxuu idhina dhaqaaji furuhii buu soo qaatay gaadhiga hadda markaanu albaabka ka baxnaan ogaanay aanu xasan oo maanta ma jirto fasid inaynu inanka yar u tago ilaahay amarkiisa alxamdulilaah xasan aniga oo soo arkay dartood baan maxamed jeelkii kaga soo daynay markaa maxaa laygu yidhi boonka laga dhigaya waa shan iyo sagaashan kun oo dollar without nothingna habeenka uu noogu soo baxay habeenkuu soo baxay xasan wuxuu yidhi la soo hadal walaale saddexdii habeennimuu soo waxay habar yar dabadaa lay soo saar inan aan dhalaan u dira xaafad baan geeyey alxamdulilaah kuma faanaayo weligayna qof uma sheegin laakiin waxaan idiin sheegayaa hadday hooyo waluba ilmaha ay dhashay ka naxayso ka aanay dhalinna ka naxaynin soomaaliyu leebalkay joogta way ka hoos maraysaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu